wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka galmudug ayaa dadaal ku bixinaysa isla markaana xoojinaysa horumarinta waxbarashada tuulooyinka waxaana kulan arrintaasi looga hadlayay ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan galmudug kulankaas oo lagu qabtay deegaanka ceelguula oo ka tirsan deegaanada galmudug haddaba wariyaha cabdirasaaq maxamed axmed ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray kan oo qayb ka ah qorshayaasha wasaaradda waxbarashada galmudug ee ku aadan horumarinta waxbarashada iyo la dagaalanka qoolaanta ubadka soomaaliyeed ee ku nool deegaanada fogfog ee gobolka mudug ayaa lagu qabtay deegaanka eelguule oo ka tirsan degmada hobyo ee gobolka mudug kulanka oo isugu jiray dhiirigelin iyo in waalidiinta lagu baraarujiyo inay caruurtooda wax baraan si loo dhiso mustaqbalkooda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin waalidiin iyo ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada eelguule ugu horeyna kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a maamulka iskuulka eelguule oo iyagu sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka iyo faa'iidada ay waxbarashadu u leedahay jiilka soo koraya xafladda tan aadka iyo aadka u qiimaha badan waa xaflad ka turjumaysa ama ulajeedooyinka loogu talagalay ay tahay waxay koobays waxa weye koobaxaan u talagalnay inay noqoto xaflad wacyigelin bulshada loo samaynayo oo lagu wacyigelinayo waxa leedahay waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay sidoo kaleete xafladdan waxaa qaybo badan ay ka koobnaan doontaa insha allah ardooyin qalin jabiyay in shahaadooyinkooda la guddoonsiiyo dhanka kaleete waxay xambaarsan tahay inaan sidoo kaleete samayno waxa la yidhahdo qiimeyn ama waxa la yhah dhiirigelin aanu dhiirigelinayno macalimiintii munaasabadda kulanka oo intii socota ay ka hadleen waalidiin arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ugu dambeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka eelguule raage xaashi cabdi oo isagu sheegay in horumar kasta lagu gaari karo in la helo wada shaqaynta maamulka iyo bulshada iyadoona qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga eelguule halkaasi lagu guddoonsiiyo abaalmarino ku aadan dadaalkooda waxbarasho waxaan rajaynayaa meel haddii aan maamul ka jirin ama nidaam iyo kala dambeyni ka jirin inaan guushaan quruxda badan la gaarin waxaa lagu gaaray alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay sabab ilaahay iyo inaan maamul iyo midnimo iyo isku xirnaan inaan lahayn cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo